maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 7-aad ayaa maanta magaalada Jowhar ka furtay dhageysiga dacwadda ixlaalinta kusoo oogtay eedeysanayaal gaarayo ilaa 5 eedeysane, kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay in ay geysteen dilal bareer ah. Islamarkaana dhageysiga dacwadda waxaa goobjoog ka ahaa ehelada marxuumiinta. Eedeysanaha koowaad ee lagu magacaabo Cabdillaahi Xuseen ayaa xilaalintu waxa ay sheegtay in 17-kii bisha 3-aad 2020 dil uu geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Hirshabeelle. Eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Xasan kana mid ah booliska Hirshabeelle ayaa isna lagu soo eedeeyey in 9-kii bisha 3-aad 2020 in uu dilay marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan oo 19 jir ah. Waxa uuna sababsaday teleefoonkiisa oo askarigan uu doonayay in uu ka dhaco. Eedeysanaha saddexaad ee lagu magacaabo Najiib Axmed Xaaji Siido ayaa lagu soo eedeeyey in uu dil u geystay Cali Shariif Maxamuud 30-kii bisha 3-aad 2020. Eedeysanaha afraad iyo shanaad ee kale ah Xasan Maxamed Qaari iyo sidoo kale Maxamed Cabdinuur Xiirane ayaa iyagana lagu soo eedeeyey in Toore ama Mindi ay ku dileen marxuum Maxamed Cismaan Barow. Intaasi kadib, dooda maxkamadda ayaa waxaa isweydaarsaday xeraale ku-xigeenka maxkamadda Gaanshaale Axmed Buule Cabdillaahi iyo qareenka eedeysanayaasha. Gudoomiyaha degmada Jowhar waxaa lagu dilay marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo 13 jir ah. Eedeysanaha waxaa si bareer ah u dilay dable boliis Xasan Yuusuf Ibraahim oo lagu naaneyso Xasan Cade. Eedeysanaha maxkamadda maanta saaran wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Hirshabeelle. Taariikhdu markay 9-aad 2020 xilli habeen ah oo u dhaxeysa inta u dhaxeysa maqribka iyo cishaha gudaheed ayuu eedeysanaha oo ay weheliyaan laba askari laba kale oo fakada waxay moobeello ka dhici rabeen marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo ah wiil yar oo 13 jir ah. Marxuum Cabdiraxmaan moobeelka markii laga dhici rabay wuu isku adkeeyey moobeelkii, balse waxaa laba xabadood ku riday eedeysane Xasan Cade. Labadii xabadood mid ka mid ah ayaa ku dhacay wuuna u dhintay. Eedeysanaha markii uu dilka geystay kadib isagoo baxsada wuxuu ka hor yimid markhaati aan maxkamadda hor keeni doono oo la yiraahdo Maxamed Sheekh. Si la mid ah eedeysanaha qori ayuu ku qabtay markhaatiga ka hor yimid isagoo damacsan inuu dilo ayaa way is aqoonsadeen oo wuxuu ku yiri Xasan Cade waa aniga. Sidaas ayuu ku dhaafay wuuna ka sii cararay. Si la mid ah eedeysanaha wuxuu ka hor yimid ciidan booliisa oo roonda ah oo xabaddii maqlay oo una soo socdo meeshii xabadda uu ka dhacday. Way arkeen balse maadaama askari booliisa uu yahay kamaysan shakin ee goobtii ayay ku sii baxeen. Goobtii waxay ugu tageen meydka wiil yar oo 13 jir ah. Way qaadeen isbitaal ay geeyeen. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa cadeymihii isbitaalka isagoo dhaawaca isbitaalka la geeyey isbitaalkoona ku geeriyooday. Dabadeed eedeysanaha waxaa wacay booliiski taliyaxigeenka booliiska iyo saraakiishii booliiska saldhigga ka tirsaneed ayaa wacday, waxayna ku wargeliyeen in uu ku soo xaaroodo saldhigga, balse eedeysanaha wuu fakaday, baadiye ayuu aaday, baadiye ayaan laga soo qabtay. Haddaba maxkamad sharafta leh waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa in ay mid noogu dhageysato markhaatiyaasha ku qoran eeda aan ka soo gudbina eedeysanaha. Maxkamaddu waa maasanta. Xasan Cade ee xafiiska xeeraalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobka 434. 434 qodobkaasi waa qodobka hadlaayo dilkaasi inuu yahay dilkaas ah. Eedeysanaha eedisa markii loo jeediyey si waafaqsan qodobka 403 wuxuu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 404 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedaas leegu eedeynayo ma gelin. Haddii eedeysanuhu eedi loo jeediyey maxkamadda horteeda uu ka yiri eedaas leegu eedeynayo ma gelin, xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabay inay markhaati keenaan markhaati ku cadeeyo dilkaasi inuu geystay. Labada markhaati maxkamadda loo keenay Maxamed Shii Ibraahim wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay Xasan Cade oo wax dilaya inuusan arkin, Xasan Cade oo ordaya inuu arkay. Markhaatihii kale kormeere saddexaad Cabdi Abuukar Cabdi asina asagoo wax dilaya aniga ma arkin yiri. Weliba wuxuu intaas ku daray xeer ilaalinta waxay ku doodeen in Xasan Cade oo ordaya oo ka hor imaada Cabdi Abuukar waa beeni waa been yiri ma arkin, maxkamadda horteeda ka sheegay. Marka haddii qofkaani dil lagu eedeeyey dilkii lagu eedeeyeyna eedi uga jawaabay eedaasi laygu eedeeyey ma gelin,
محكمة دهرت أنا مرقاتي لكن مرقاتي لكن إيرادين ضد وحدي لا أنا جم أركن حافظ كحيران تحقق وضاري إن قلف لقاضي CID لجيه فرنسي لاب لغوسو باري فرنسي لاب أنا جا أعلن إسكت لافع قف حتى برتي ودك على جمهلا سيدنا درت مركو حأفهم إيد دلو إيدين عيو حسن عدي إن هتاي إيد أح مسكين أم مسكلف ولا له gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaanshaale maxamed amiin abdulla aadan ayaa eedaniyaasha u soo bandhigay dambiyada lagu soo ogay isagoona sidoo kale sheegay in maxkamadda go'aan ay ka soo saari doonto dhageysiga garmaqalka la xiriiray eedaysanayaasha kala ah xasan maxamed axmed qaari 26 jir ah ina nadiifa xasan ku dhashay jawhar laba maxamed abdunuur axmed xiirane 22 jir ah ina maryan axmed muuse ku dhashay jawhar ahna askar maroodi la nool booliska dowlad goboleedka hirshabeelle halka ayaa ku gabagabeeyay maxkamada ayaana go'aan soo saari doonto wa billahi tawfiiq abdirahmaan aadan shamcuun urbaahinta shabeelle jawhar ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed